maalmihii ugu dambeeyey waxayse soo tarayay cabashada ka soo yeedhaysa dadka ku dhaqan deegaanada gobollada awdid iyo selel, gaar ahaan degmada lughaya iyo deegaano kale oo hoos yimaada, kuwaasi oo la daala dhacayay sidii ay iskaga eryi lahaayeen xayawaanka loo yaqaano ayaxa, oo ay sheegeen inuu dhirtii iyo dalaggii ay beerteenba xaalufinayo. Arrintaasi si aynu ugu kuurgalno ayaa waxaa maanta magaalada Buurma ugu warramay warbaahinta kala duwan Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Lughaya oo ku sugan magaalada Buurma ayaa ka hadlay arrintaasi. waxaanu fariin u diray xukuumadda Soomaalilan sidii looga samato bixiyo inta hadhay tacabkii bulshadu ay beerteen ee ku yaalay degmada Lughaya, waxaana uu yidhi: nimcooyinkan iminka ka da'aya mataqaanaa xeebaha Soomaalilan iyo waddanka oo dhanba, iyo dhibaato u gaara xeebaha iminka oo waxa weeyaan gaar ahaan gobolka Awdal, degmooyinka xagga xeebaha oo iminka beryahan dambe la soo wajahday. Iminka waxaan ogsoonahay intii dambe oo dhan iminka labadii bilood ugu dambeeyeyba dadkii meelahay duufaantii sagar ku dhufatay, dadkii caydhoobay inay xaggii beeraha iyo waxay u leexdeen iyo xoolihii wixii u hadhayna ay mataqaanaa ilaahay nimcaddii ugu sii waday u sii lisay. Intaas waxaa dhibaato ku noqoto meeshii ka dhashay bahal ayax la yidhaahdo, ayaxaasoo runtii aan xoolana u roonayn dadna u roonayn. Ayaxaasi min Lughaya ilaa iyo wuxuu baahsan yahay ilaa Buuraleyda ayuu soo galaa. Wuxuu saameeyey dadkii xoolaha mataqaanaa ay ka dhammaadeen meelihii ay qoteen u hadhay, dhulkii daadku gooyey, dhulkii ka hadhay, qoditaankii ay quteen ayuu saameeyey dalagyadii soo baxay ee dadku ay rajaynayeen inay wax ka goostaan. Waxa kale uu saameeyey daaqii xoolaha, xoolihii hadhay daaqoogii. Ayaxaasi marba marka ka dambaysuu soo siyaadayaa inuu sii yaraanaya, yaan moodaynay awal, laakiin uu soo siyaadayaa marba marka ka dambaysa. Iminka awoodda ugu badan waxa wuxuu joogaa min Lughaya ilaa garba dabar inta u dhaxaysa ee xeebta saa ugu teesan ilaa Ceel Sheekh ilaa iyo meel dhow Saylac ku dhow ayuu baahsan yahay runtii waxa weeyaan ilaa haddana. Maxamed Cabdillaahi Dabsi, Karsan TV, magaalada Buurma.